Masuuliyiinta Ukraine ayaa ka warbixiyay duqeyma Ruushku xalay ka geystay dhowr gobol oo ay ku jirto magaalada koonfurta ku taalla ee Zaporizhzhia. Maamulka maxalliga ah ayaa sheegay in shan ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cadowga ah ee naqshadeynta Iran lagu qabtay gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in hub dheeraad ah ay geyn doonto dalka Ukraine oo qiimihiisu dhan yahay 725 milyan oo ay ku jiraan HIMARS rasaas iyo gawaadhi gaashaaman. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku andacooday in Moscow wax walba si saxa u samaysay ku dhawaad 8 bilood oo ay duulaan ku ahayd Ukraine. Hogaamiyaha 70-jirka ee Ruushka ayaa sheegay inuusan wax qorsho ah hadda u haynin inuu qaado duqeymo waaweyn oo dhanka cirka ah, sida kuwii 7-daadkan la qaaday, kaasoo in ka badan 100 gantaal oo ridada dheer lagu soo riday bartilmaameedyo ku yaalla dalka Ukraine. Injineerada Ukrainiyaana ayaa dib u soo celiyay awoodda aadka loogu baahan yahay ee kaabista warshadaha nukliyeerka ee Ruushka kadib markii duqeymo ay ka dhaceen korontada dibadeed 2 jeer isbuucii la soo dhaafay. Madaxa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa yiri Jimcihii baarayaasha Ukraine ayaa soo afjaray soo saarista askar ku jirtay mid ka mid ah 2 xabaalood wadareed oo la helay kadib markii ciidamada Ruushku ay ka baxeen magaalada Lyman ee Donetsk, sida uu sheegay booliisku. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiib. Wad keeshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.